من ربك؟ الله. ما دينك؟ الإسلام. ما كتابك؟ القرآن. من نبيك؟ محمد صلى الله عليه وسلم. من عدوك؟ qoliyahan dadkan aad duulantaan ee Soomaaliya la yasaa wiil yar oo wiil kamid oo dhowr 12 jir ah ee 20 jir meelahaas ee islaam ku tuuntay la yaqaan oo raacabu daaqo ka shaqeysan jiray wadanka iyo ku tuuntay inuu qaatay waa loo soo qaatay way gargaraacday wuu inkiray ma arag ma orno kitaab jaamac Umar laga dhageysan waa way garaacday way garaacday waa la waday waa lagu ciyaaray waa la jugjugeeyay wiilki waxba sheegay waa hadan wuxuu san qaadin buu sheegaa waxay tiri isoo qabtay waa loo soo qabtay geedkan ay u xiray geed baa lagu xiray saas looga dareeray markii intay ku bilaabsay gaas bay gubtay waxa lagu yimid lafihiisa xarig iyo bas meesha ku yaal yaa masjid waxa ku shubtay wax la yaqaan waa taariikhda dhacday islaanti baa la yaqaan wiilka la yaqaan Nairobi maanta waxa kula jooga dad hawshaas dhan ku xaqiijin kara kismaay maxaa ka dhici jiray nin miskiin oo ka shaqeysto oo qoliyan xamaaliyinta nin baa xog u haysta waa inuu maalinka lacag intaa keeno dukeeni waayo asagana waa dilahay waa baadaa carruurtuna waa dilahaya markuu maalinka soo shaqeeyo lacagtu kala jabiyaa 180 waxaa iska ninka wax baada inta yarna asaga carruurtu u qaata maalin buu shaqada wuxuu ku soo bixi waayo ninkii xamaalka guriga ma tagan ninka baa sugahaya waa ka la fadhiya ninkii markuu soo daahay oo todoba saac shan saac meelaha la gaaro iman waayey buu carruurta intuu tago islaantiisii iyo shan carruur bedelay khaayinka maanta uu keenay waa mashqaayada lagu talagalay uu keeni waayey markii idinka dhammaan hay buuhi carruurtii oo shan ahayd iyo islaantiiba bararac lixdaba is garab dhigay waxa la og yahay weeye jilib maxaa ka jiri jiray iyo jamaame iyo waa garanaysaan dadka dega ee meesha dega haweenkooda ninka loo soo diray wax leeyahay hebel miyaha gabadhii hebla madaa qabaha u yeer waan rabaa waa la fuulahaya nimanka meesha ka taliya baadariyaasha ee Soomaalida sheegan haye ee muxuu ahaay waxba hadda daba gali maaye gabadhii u baahadaan farinta wax u soo dhiibahayaan ama ninkeeda ama walaalkeed ama aabaheed hebel waa lagu rayaa ku rabaa hebel baa ku rabaa waa tagaysa ninku farinta waa inuu keeno walaalka farinta keeni gabadhii la soo fuulo aabaha keeni odayga soo gudbin hawlahaasi maanta Soomaali waa ka dhamaadeen nin ku dhiirin karo ilxum kugu fiirin karana ma jiro tayib hawshaasi nimankii xaqiijiyay wanaagaas iyo khayrka ka keenay annaga waan garanaysaa ogaadeena Shariif Taabto waxaan ku sameeynaa Shariif Taabto waad garanaysaa Taabto meesha la qabta u dhaxaysa Dhoobley iyo maxay ahayd afmadow iyo maxay u dhaxaysaa mise Dhoobley iyo Qoqaan u dhaxaysaa Dhoobley iyo Qoqaan u dhaxaysaa ma hayn Shariif baa dukaan fiican ku lahaa niman ogaadeen oo Mooriyana u yimid Shariif kubay dileen xagga iskaga riixan dukaankiisa bay gateen dukaankiisi buuggi deynta la soo qaatay hebel dukaanka Shariif wuxuu ku laadeen soo xaray lacagta iyada yaa xisaabsan haya nimankii Mooriyaanta ogaadeen dilay ba xisaabsan haya lix nin bay ahaayeen ogaadeen oo dhan ay absan waa la fiiri xal lama taaban karo hebel bahal waxa la yaa dil qaya la yaa balaay ku marsatay la yaa hebel ba la yaa gaashaan ba la yaa waa jimbu qaba ay jimbu qaba ka carar Shariif Taabtay dukaankiisa ogaadeen ba la wareegay ee lacagtiisa daymi ayaga soo xareeyay xoolayaga dhaxlay asagana guri hortiisa ku xabaalay Sheikh Hassan Turki jazaahu Allahu khayran baras kanbooni todoba wiil kala soo baxay ogaadeen markay Shariif ku cilcin waayeen inta baad uu laayay khutba ku dul qabtay Shariif Taabta haduu san ogaadeen in laan dheero san ka dhalanin laan dheero islaam buu ka dhashay buur baqtiginina xabaasha uu hanjabay walu kala tagay hawshan dulmi qoys aan sameyn iyo xad gudub aan ma qoys aan gelin ma jiraan waxaasa Soomaaliya daar iyo daba ka jiray xamar qoriya waxay ku qorteen meel isbaar ah waman lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun isbaaro boorka ku dhagan waa fahkum baynahum bima anzalallahu wa isbaaradaka lagu baadhaa dal soo nin meeda ayaa la oy dileen oo xabaalan isbaarada meesha u yaala ma xabaal busta ku wareegsan busta lagu duubay baabuurka meesha soo istaagay intaas oo keen kunkeed milyanka bixi iga dhima ninka ka dhima ninkaasna haysto u tagbaldi ninka u tagi waa toosin waa meedba
ninkan ma toosahay xalay buu qaadiraysnaa oo jaad bacaad cunaya saaku saacday toosi baa lagu dhawaa toosi baa roog dhig baa ninka socdaa nin xalay bay dileen adoo aan fariisan baa inta lagu sheegay iyo lama laaba bixinaysa wad carari dad waxaasa ka jiray caalamka oo dhan ka jira Soomaaliya hawshan nimankii baabacshay ee daba galay ee Soomaali simay ee kitaabka Ilaahay ku simay iyaguna cidna ku xadgudbaynin dulanka lagu hayo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka rajaynaynaa inuu muxuu ahaay jawaab degdeg naga siiyo insha Allah ta'aala طيب قصة اللبات وحويان وحي سومالي ذو نهان لله يلقضب مال موضى مران لله قف إله إسكاقوا درتي إسكاق الصعوة وخيانة أنكو جرين وهولي إسكتوسينيهين يا خائن إله سبحانه وتعالى إسكو مال مماري وبمعنى وحلق وضا labada qof isku mid ma noqdaan cidibtooda dambe iyo meesha u dambeynaysa isku mid ma noqdaan waxaa la sheegaa hadda ka hor laba nin inay safar soo galeen iyaga oo xoogaa xoola ah wata naga wad garanaysa reebaadiyaha dadku ay wada safraan labada nin dhul oo mana oo aad u dheer oo bahgooye abay soo mareen waxay imaadeen ceel qofka in xarig lagu galiyo hadana xarig lagaga soo bixiyo mooyaane aan la gali karin oo laga soo cabbi karin waana labadooda kaliya ninkii iska lillaahi da ahaa ee aan khayaano wada nin baa la hadlay ninka kale wuxuu yidhi walaalow hebelow ceelka galo inaga soo waraabi ninka khayaano wataay wuxuu yidhi maya adigu gal ee inaga soo waraabi waayahay xariga igu xidhbuuri ninkiibuu xariga ku xidhay uu ku sii daayay ceelkiibuu galay ceelkii markuu galay wadaantiibuu biyihii soo daray kii uu la soo baxay wuu cabbay markuu cabbay la rabay inuu dhaho ninkii soo baxo xariga u lalmiyo meeshuna ceel dhuuban oo salkiisa baan la arkay inuu aada u fogooyay ayuu wuxuu soo qaaday dhagaxa ugu weyn dhagaxyadu soo qaaday suu dhagaxii usoo walwaalahay usoo jiidahay usoo waday usoo waday usoo waday ayuu wuxuu keenay ceelkii qarkiis markaasuu ku sii daayay ceelkii markuu ku dhacay ninkii oo dhagax madaxa uu kaga fadhiistay meel uu ka marina ma leh dhagaxii ilaahay wuxuu ooga dhigay uun wax iska jabahayo xarbubusho ahoon waxba yeelayn bal isla markaa wuxuu noqday dahab fadhiya ninkii wuu yaabay oo ninkii wuxuu kugu soo daadiyay waa maxay buu dahabkii buu aruursaday wuu aruursaday wuu aruursaday wuu aruursaday maryihiisi buu ka buuxsaday ninkii inuu bixiyuu sugayaa miskiinkiina wuxuu isleeyahay ninkii waa dishay eh khalaas adiga xoolihiisa intaad qaadato iska tag qarina ninka hadii lagu weydiiyana waxaad dhahdaa ma arkin ninkii waan waayay unsaan wada socona uu soo kacay isagoo xoogaa yaroo xoolo a wata oo ninkii uu lahaa reerihii buu imaaday laga wada tegay war ninkii hebel ahaa awey hebel waayeyba wuxuu la yaaban yahay dadka ay aamusan yihiin oo muddo la jooga niman kale oo isla maalintii markuu ka soo tegay wax yar kadibba socota ah ayaa ceelka imaaday dawliskii ay ku riteen wadaantii ninkana dhex fadhiya war maxaad ahayd yaa ninkii kor taagnaa awey war oo ma hayno bal ceelka naga soo waraabi ceelkii buu ka waraabiyey xarigii buu soo qabsaday way soo bixiyeen bannaankay keeneen isaga oo dahabkiisii oo carada ka batay wata ayuu la tegay markuu raarihii ula tegay oo uu taajir isnacay noqday la yaabay ninkii yaa waxaa la yidhi waxaanoo dahaba intaad ka keentay oo hebelow adaaba ii soo daadiyey bu waa ninkii inuu dila rabay masaas ahaa walaalow saan ku yeelay kaale iyeel bu ceelkii baa dib la isugu soo raacay wuxuu yidhi ceelkan geli dhagax madaxa igaga sii daa haddii dhagax baa lagu sii daayay halkii buu ku dhintay bini aadamku marka ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u kala dhigay marka lillaahi iyo laqdabo meel ma wada maraanta macnaheedu sidaa weeye waxaa haboon qofku inuu ahaado mid ikhlaas ku shaqeeya oo ilaahay dartii u shaqeeya oo muslimiinta inuu anfaca ka shaqeeya oo muslimiinta dhibka inuu ka ilaaliya ka shaqeeya ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa isaga ayuu badbaadin wuxuu waafajin sida fiican wuxuuna ku hagaajin arrimaha toosan aakhari iyo adduunba sida uu rabo ee u jecel yahay ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga dhigayaa marka intaasaan qisadanna ku soo koobayaa
هذا وبالله توفيق، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قصة ضرب ولتاجنا والأتوجي أنيق تبغى الله حلاقي يا ضام ماشى فدي إنا جرانيا إنا بالله تاجي دعاء دا أتختي وحكي إلى هدين إلهي كأبصر دين تعايا إلهي بعايا صلاة دمتك هذو دين تو حول هذا دين تو حق معها ساس ورنشري دعاء دا أتجي وحي إله يوم إلهي كعصر إلهي أتوبتك وحاولي ما يشف الديان وحاولي نجيسته وحاد إلهي بوجع عرسين إنسان هي عذاب في السمياء إلهي نوحك السمياء هدي المقلي وكا العاية وحيقة قالبي والله العظيم وحقيقة ونوتشو قالوا ولا أرجع حي ولا كبحي ماشى مصيبة صوص عتالي اللي قصار بلي مسوا وريجين وإسك قصلي وإسك عياري بقول كسيبو كحيست أكسيدا وقالي مالك لا ربي كمدلين لفتا ضبط ما لك لشبيه إنسان كان ضعيف فريران هذا لك لشبيه ما أنتوا لين إنسان كوا عباري لفتا ضبط كل هيك لشبيه قع ولا قاضي يرفع لجيه ولا سودوي لكن بارليزي طبعا بين عباد بختيه ما كي عكاري ولا كاري وضف على كاري وحال لكان استقعوا قعمها قادي كريم لغاها لا القادي كريم منا القادي كريم فريس هيا لكان وان اتقلي وان ام السيحيني وحال لغاية لغاية توبت كانوا وهلا يا لكن الروب مركر الهي عاي الهي بائق السرية قعمه سائي اللغه ساسب وقريان لما تلي سنكريسيت متك ومتين وقريا دوي با يرتا لغسو سيي ومريا هبين كي مركو سيحضو وحالي وحا برانبر إيا جيل إيا جنع إيا محالكو وحالي وحا جارك أوتن ملهاس أوتن باكو سورورا حيوان أوتن مركز قعمي سن يلوه مدرين يسوى العنا صباحي مركو توصم أركيا انت لا العنا لغيه سيئة الله علي والدواقع ساس أفر ديان والله فيه واحد سوى ساريان لفيه بسوى ساريان سبحان الله ساس أصبنا وفر ديان بس ولا فريسية ولا قاضة لقاء كلام ملي انتظر أفكى لغري دي بيها ولا ورابية ساس أفر ديان لبدي بري وكفر ديان إلهي وحكى سوى صاري لغا الصافورة وياوين دوله إلهي دوله لغا سوى صاري على وشاء الله فريسي صباح دي هو الضاء بخفرك أوي مادا وحضار لغا دعني ولغا سوى صفايا انت فينا ليقين دلو وويني وما فريسان كاري على وشاء وجيفا قرمونك كبحايا حيوانك تركيس كسر أورليا سلعة وكمليا وأن أتقن إسراء وصلاة كسرها محور دوايا في المنحن وأشح من بدوايا على شو شفا يلو دولي يلو يلو فيلم أجل يعني وحوية وحالتي ود بيسي أي كسرها سلعة أتدك ماذا دعي كريس وحصلاء كسرنا ذرا ما كده بره يدي وبري يشري ده في قرابة دي سوى كتير قبل جوري وما شقيسه كذي قبل جوري كش خير سوى كتير وانا تجي يا بيت وجوري وانا بقى وريا هو يدي بقى صهاب حتى ولا كي وكتير حتى ولا كي وكتير وحب بري يشري قف كي ماد ويجي ماد ولا يقنع مع كوكا يدلل يدلل نفسه يقطع إنا إن تؤ أي إنا تنرشنا كنا له
حالدا سو كنولا أيها الإخوة سيدي سو كنول بوليس ما حد أمري إلهي أعدي سوى درانسي